بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو علي إبراهيم بحر وجميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن الله قيس الله فرحدة إيو دماشات كومدة الصومالية كسلة سن هشيس كدولة فدرال كصومالية إلا قادي دولة تركيا كسلة سن دفاع يدقالها قرنك سي لو دفاع لها وحن لا يهي هذه آدبان وفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لا يهي وحن لقى يبسني إن أفر حدا إيا دواشات كأومد الصغالي أدمات دريم إيسو وحن رمي سن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك إيا أومد الصغالي أدمات أيكو فرح سيهين وحن رمي هند قينا مدحوينها أومد الصغالي أد مدانة حسن شيخ محمود هي إنت الله هو الشاكة قيب كشيء وقد يتقرن وي والله بحنا والسلام الله بحنا والسلام الله إن رنت اللقاء علينا عداوها ودنك كسو فولة آدي آد بان وفر حسن هاي وحكلو كجر وفايدة كجر تا ونومو قطاع تاهي دل يربضون ومانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع عدلك أو أي قلان دفاع بده دفاع عدلك هي دفاع إن هو إنتبا وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد هي آد بأن وفر أحسن هاي وأنا تاجر إن تلابين كا أي قادي دولة الفدرال كا الصومالية أن هشيس كان رنتي وهذه آد وأسامينا يا أن أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل أو أحيد أمد أغو رنتي دباتة وين دوشا كسار رايد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دول كوغا يوروركا أي كقبان والله دول قاضي وحانا مهيمة إن أوكان قد يدرس أي مجرد سجانسيان أو أي نكفة إذا استان قد يد سيدا يجهر تيل هايين وحكوس الفولة دواتوني كوس الفولة كان فا إذا استان هشيس كان لجاري رليرت رأي أو ذلوح على جربا إن الدفاع كقريب قلان إن دفاع بدك قريب قلان إن دفاع دولك قريب قلان دولك ودولك إني هديدا إنكو دفاع دفاع ويدان لكن ما يهاب إني عدت كليدين دفاع آد بأم السلام يا أمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر وقامي هاو دل ستيت موفمنت وحنج على استمانته إن الله قيب سدو فرحدة إيو دماشات كومد الصومالية كسلة سن هشيس كدولة فدرال كصومالية إلا قادي دولة تركيا كسلة سن دفاع يدقالها قرنك سي لو دفاع لها وحن لا يهي هذه آد بأن وفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لا يهي وحن لقى يبسني إن فرحدة هي دماشات كأومد الصغالية أدمات دريم إيسو وحن رمي سن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك هي أومد الصغالية أدمات أيكو فرح سيهين وحن رمي هند قينا مدحوينها أومد الصغالية مدانة حسن شيخ محمود هي إنت الله هو الشاكة قيب كشيء وقد يتقرن وي والله بحنا والسلام الله بحنا والسلام الله إن رنتي اللقاء علينا عداوها ودنك كسو فولة آدي آد بان وفر أحسن هاي وحكلو كجر وفايدة كجر تا ونومو قطاع تاهي دل يربضون ومانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع عدلك أو أي قلان دفاع بده دفاع عدلك هي دفاع إن هو إنتبه وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا أبدأ أنها أول ستيت موفمنت
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageerayna talaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya een heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya een ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaac dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dul qaaday waxaana muhiim ah in ay u kacaan qadeedaas ay magaranta gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaaray dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن ألقى بسرعة فرحة إيه ودمشات كومدة الصومالية كسر لسان هشيس كدولة فدرال كصومالية أي لقى لي دولة تركيا كسر أبسن دفاع يلغالها qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed مدانة حسن شيخ محمود هي انت اللي هاوش عكا قيب كشي وقد يد قرنوي ولو باهنا وطلاب اللو باهنا وطلاب اللو ان رنتي اللقاق علينا يا عداوها ودنكا كسو فولة ادي اد بان وفر حسن هاي وحاكلو او كجر او فائدة دو كجر تا او نومو قطع اي تاهي دانليار بادون او مانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بدة دفاع دلك هي دفاع إن هو إنتبا وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد إيا آد بأن وفر حسن هاي وانا تاقير إن تلابوين كا أي قادي دولة الفدرال كا الصومالية heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dul qaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranta gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaaray dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaac badda ka qayb galaan inay difaac dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaac weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانته إن ألقى بسرعة فرحة إيه ودمشات كومدة الصومالية كسر لسان هشيس كدولة فدرال كصومالية أي لقى لي دولة تركيا
كسابسن دفاع يدغالها قرنك سي لو دفاع لها وحن ليا هاي هذه أدبان غفر أحسن هاي أدبان هاي أدري شديد موفمنت وحن ليا هاي وحن لقي بسنين فرحدة إيا دوانشاتك أو مدى الصغالي أدمان تريميسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك iyo umada Soomaalida maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Hassan Sheikh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu in runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amala iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca in hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bari ummada Soomaaliyeed anoo daanahay outer state movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa talaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan دفاع دول كوغا يور وركا اي كا قبان والله قد القاضي وحانا مهيمة إن اوكا عان قد يداس اي مقرنسا قعنسيان او اي نكفا اذا استان ان قد يدا سيدا اي قهر تقل الحايين وحكو صفولة دباتوين كو صفولة كان فا اذا استان ان هشيس كان لقاري dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aada baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiyaha Outer State Movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Outer State Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Hassan Sheikh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu in runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amala iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca in hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bari ummada Soomaaliyeed anoo daanahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa talaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd
ummada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foolay dhibaatooyinka ku soo foolay kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhallinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cidka dhiidin difaacdo aada baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قامية هاو دل ستيد موفمنت وحنج على استيمانته إن أن لقي بسيطة وفرحة إيو دماشاتك ومدى صوماليا كسا ليسن هشيسك دولة فدرالك صوماليا أي لقى لي دولة تركيكا كسا أبسن دفاع يلغالها een qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan ahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed aradaan nahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxaa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foolay dhibaatooyinka ku soo foolay kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhallinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cidka dhiidin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiye hawl dal state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan ahay Outer State Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka
iyo umada Soomaalida maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu in runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka kusoo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed anoo daanahay outer state movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn dusha ka saarnayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada sidaay uga hortegi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiyaha outer state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka soomaaliya ay la gaadhay dowladda turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay outer state movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummadda soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysannahay heshiiska la gaadhay labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda soomaaliyeedna maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka kusoo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed anoo daanahay outer state movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn dusha ka saarnayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada
sida ay ugu hortigi lahaayeen wax ku soo foole dhibaatooyin ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر وقامي هاو دل استيد موفمنت وحانج على استيمانتا إنا لقي بسدو فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا ليسن هشيسك دولة فدرالك الصوماليا أي لقى لي دولة تركيكا كسا أبسن دفاع يدغالها een qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed مدانه حسن شيخ محمود هي انت لها وشا كا قيب كشي وقديات قرن وي ولو باهنا وتلاوا لو باهنا وتلاوا لو ان رنتي لغي علينا يا عداوها ودنكا كسو فوله ادي اد بان او فرحسنahay وها كلو او كجيره او فائده كجيرتا او نو موقتا اي تahay دليار بدن او مانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بدة دفاع دلك هي دفاع إن هو انتبه وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصوماليات أنا دان هاي أول ستيد موفمنت آد إيا آد بان وفر حسن هاي وانا تاقير إن تلابوين كا أي قادي دولة الفدرال كا الصوماليات een heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay uga hortigi lahaayeen wax ku soo foole dhibaatooyin ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر وقامي هاو دل استيد موفمنت waxaan jeclahay istiimaanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashadka ummada Soomaaliyeed ee ku saleysan heshiiska dawladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dawladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu
runtii laga gacelinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bariyay ummadda Soomaaliyeed aan daneeyay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sidaa ugu hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر وقامي هاو دل ستيت موفمنت وحنج على استيمانته إن الله قيب سدو فرحة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا ليسن هشيس كدولة فدرالك الصومالية أي لقى لي دولة تركيا كسا أبسن دفاع يدغالها qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay Outer State Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bariyay ummadda Soomaaliyeed aan daneeyay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sidaa ugu hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii
هذي يعني يقول دفاع ويدان لقمة يا أبي نعود كليدين دفاعه آت بأنو سلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن الله قيس الله فرحة إيو دماشات كومدة الصومالية كسلة سن هشيس كدولة فدرال كصومالية إلا قادي دولة تركيا كسلة سن دفاع يدغالها قرنك سي لو دفاع لها وحن لا يهي هذه أدوان وفر أحسن هاي أدوان هاي أدري سيد موثمد وحن لا يهي وحن لقى يبساني أن فرحة هي دوانشات كأومد الصغالية أدمات دريم إيسو وحن رميسان هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك هي أومد الصغالية أدمات أيكو فرح سيهين وحن روما هندقينا مدحوينها أومد الصغالية مداني حسن شيخ محمود هي انت لا هاوش عكا قايب كشي وقد يذكرن وي ولو باهنا وسلاوا لو باهنا وسلاوا لو ان رنتي لغا علين يا عداوها ودنكا كسو فوله ادي اد بان او فرحسنahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bila amala يا أباهن إن أي كقائم نقدان دفاع عدلك أو أي قلان دفاع بده دفاع عدلك هي دفاع إن هو إنتبا وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد هي آد بأن وفر أحسن هاي وأنا تاجر إن تلابين كا أي قادي دولة الفدرال كا الصومالية ان هشيس كان رنتي وها ادي اد وسامينيا ان امد كنول وقويغا صوماليا سيبا امد كنول ري اودل او اهيد امد اوغو رنتي دباتده وين دوشا كاسارهيد فائدوين كمانتا اي كهليان دفاع دولكوغا اي ورورکي اي كقبن وا لغا دول قاداي وحانا مهمه إن أوكان قد يدرس أي مجرد سجانسيان أو أي نكفة إذا استان قد يدا سيدا يجهر تيل هاين وحكوس الفولة دواتوني كوس الفولة كان فا إذا استان هشيس كان لجاري رليرت ريا أو ذلوح على جربا إن الدفاع كغيب قلان إن دفاع بدك قريب قلنا إن دفاع دولك قريب قلنا دولك ودولك إني هذي يعني يقول دفاع ويدان لقمة يا أبي نعود كليدين دفاعه آت بأنو سلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانته إن الله قيب صدو فرحة إيو دماشات كومد الصومالية كسلة سن هشيس كدولة فدرال كصومالية إلا قادي دولة تركيا كسلة سن دفاع يدغالها قرنك سي لو دفاع لها وحن لا يهي هذه آد بأن وفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موثمد وحن لا يهي وحن لقى يبساني أن فرحة هي دوانشات كأومد الصغالية أدمات دريم إيسو وحن رميسان هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك هي أومد الصغالية أدمات أيكو فرح سيهين وحن روما هندقينا مدحوينها أومد الصغالية مداني حسن شيخ محمود هي إنت الله هاوش عكا قيب كشي وقد يذكرن وي ولو باهنا وسلاوا لو باهنا وسلاوا لو ان رنتي لغا علين يا عداوها ودنكا كسو فوله ادي اد بان او فرحسنahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bila amala ya u baahan in ay qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda دفاع عدلك
يدفاع إن هو انتبه وحنلنا هاي وعصب وأبري عمد الصوماليات أنا دانها أول شيء موفمنت آد إيه آد بأنو غفر حسن هاي وأنا تاجر إن تلابين كا قادي دولة الفدرال كالصومالية إن هشيس كان رنتي وها آد إيه آد وأسامينا يا إن أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل أو أحيد أمد أغو رنتي دباتي دوين دوشاك سارهيد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دولكوغا يورور كا أي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة إن أوكا عان قد يداس أي مقرنسا قعنسيان أو أين كفا إذا استان قد يدى سيدة أغهر تغيي الحيان وحكو صفولة دباتوين كو صفولة كان فإذا استان هشيس كان لقاري رلي يرتع رياء أو دلوحة لقربة إن الدفاع كقيب قلان إن دفاع بدك كقيب قلان إن الدفاع دولك كقيب قلان دولك هو دولك إني هديدان إنك دفاع ويدان لقم يابا إن عدك ليدين دفاع آيات بأمن السلام يا أمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمي هذا الستيت موفمنت وحنج على استيمانة إن اللقاء يبسده فرحة إيو دماشات كومد الصومالية كو سلايسن هشيس كدولة الفدرال كالصومالية أي لقع لي دولة تركيا كو سابسن دفاع إيو دقالها قرنك سي لو دفاع لها وحن لا يهي هذه أدوان غفر أحسن هاي أدوان هاي أدري سيد موثمت وحن لا يهي وحن لقى يبسني أن فرحة هي دوانشات كأومد الصغالية أدمات تريم إيسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك هي أومد الصغالية أدمات أيكو فرح سيهين وحن رغم هندق إنا مدحوينها أومد الصغالية مداني حسن شيخ محمود هي أنت الله هو الشاكة قريب كشيء، وقد يذكرن وي، والله بحنا وثلاب الله بحنا، وثلاب الله إن رنتي لقيك عليني عداوها ودنك كسو فولة، أدي أد بان وفر حسن هاي، وحكلو كجرا وفائدة كجرا أو نوم وقت عيت هاي، دلير بدن ومانت بلا عمله، يا أباهن إن أي قايم نقدان دفاع دلك او اي قالان دفاع بده دفاع دلك هي دفاع ان هو انتبا وحن لنا هي وواعصب او ابري امده الصوماليات انا دانا هي اول ستيت موفمنت اد اي اد بان اوغو فرحسناي وانا تاغيرينا تلابوين كا اي قادي دوله الفدرال كا الصوماليا ان هشيس كان رنتي وها اد اي اد وأسامينا يا أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل أو أحيد أمد أغو رنتي دباتي دوين دوشا كسار هيد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دولكوغا يورور كا أي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة إن أوكا عان قد يداس أي مقرنسا قعنسيان أو أين كفا إذا استان قد يدى سيدة أغهر تغيي الحيان وحكو صفولة دباتوين كو صفولة كان فا إذا استان هشيس كان لقاري رلي يرتع رياء أو دلوحة لقربة إن الدفاع كقيب قلان إن دفاع بدك كقيب قلان إن الدفاع دولك كقيب قلان دولك هو دولك إني هديدان إنكو دفاع ويدان لقم يابا إني عدك ليدين دفاع آيات بأمن السلام يا أمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمي هذا الستيت موفمنت وحنج على استيمانته إن اللقاء يبسده فرحة إيو دماشات كومد الصوماليات
ku saleysan heshiiska dawladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dawladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha ee qaranka si loo difaaci lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay Odhi Rashid Movement. Waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso. Waxaan rumaysannahay heshiiska la gaadhay labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay. Waa qadiyad qaran weeye, waa loo baahnaa, waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda, difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba. Waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay Odhi Rashid Movement, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan runtii waxaa aad iyo aad u saameynayaa ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya, siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn dusha ka saarayd. Faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dhulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday, waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada sida ay uga hortegi lahaayeen waxa ku soo foole, dhibaatooyinka ku soo foole, kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay. Dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan, inay difaaca badda ka qayb galaan, inay difaaca dhulka ka qayb galaan. Dhulku waa dhulkiinnii, haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo. Aad baan u salaamayaa ummad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Odhi Rashid Movement. Waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku saleysan heshiiska dawladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dawladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Odhi Rashid Movement. Waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso. Waxaan rumaysannahay heshiiska la gaadhay labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay. Waa qadiyad qaran weeye, waa loo baahnaa, waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda, difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba. Waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay Odhi Rashid Movement, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan runtii waxaa aad iyo aad u saameynayaa
ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aada baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي علي إبراهيم بحر هو قامية هاو دل ستيت موفمنت وحنج على استيمان تاين عن لقى يبسطو فرحدة ايو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا ليسن هشيس كدولة فدرال كصوماليا اي لقى لي دولة تركيا كسا عبسن دفاع ايو نقالها qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Odrishid Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camala iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed aradaan nahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxaa aad iyo aad u saameynayaa ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu cali ibraahim baxar hogaamiye hawl dal state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Outer State Movement waxaan leeyahay
waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso. Waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay. Waa qadiyad qaran weeye, waa loo baahnaa, waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka, oo ay galaan difaaca badda, difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba. Waxaan leenahay waa waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed. Anu daannahay Outer State Movement, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan runtii waxaa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya, siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyni dusha ka saarayd. Faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dhulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday, waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada sidaay uga hortegi lahaayeen waxa ku soo foole, dhibaatooyinka ku soo foole, kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaaray. Dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan, inay difaaca badda ka qayb galaan, inay difaaca dhulka ka qayb galaan. Dhulku waa dhulkiinnii, haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo. Aad baan u salaamayaa ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Outer State Movement. Waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, haddaan nahay Outer State Movement. Waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso. Waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay. Waa qadiyad qaran weeye, waa loo baahnaa, waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka, oo ay galaan difaaca badda, difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba. Waxaan leenahay waa waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed. Anu daannahay Outer State Movement, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan runtii waxaa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya, siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyni dusha ka saarayd. Faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dhulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday, waxaana muhiim ah inay u kacaan
qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay ugu hortagi lahaayeen wax ku soo foole dhibaatooyin ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر وقامي هاو ذا الستيت موفمنت وحنج على استيمانته إن ألقى بسدو فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا ليسن هشيس كدولة فدرالك الصومالية أي لقى لي دولة تركيكا كسا أبسن دفاع يدغالها een qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabanshaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camala iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed anoo daanahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxaa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dhulkooda iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay ugu hortagi lahaayeen wax ku soo foole dhibaatooyin ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiye hawda state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Outer State Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabanshaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay
وقديات قرنوي ولو بحنا وسلاب لو بحنا وسلاب لو إن رنتي اللي جي علينا يعذوها ودنك كسو فولة أدي أد بان وفر عشان هاي وحكلوا أو كجرا أو فائدة أو كجرا أو نوم وقطع أيتهاي دل يربضون أو مانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بده دفاع دلك يا دفاع إن هو انتبا وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستين موفمنت آد يا آد بان وفر حسن هاي وانا تاغيرينا تلابوينكا أي قادي دولة الفدرال كالصومالية أن هشيس كان رنتي وهذه آد وأسامينيا أن أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل أو أحيد أمد أغو رنتي دباتي وين دوشا كسار هاي فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دولكوغا يورور كي أي كقبان والغا دول قادي وحانا مهيمة إن أوكا عن قد يداس أي مقرنسا قعنسيان أو أين كفا إذي استان قد يدا سيدا يقهر تيجي الحيان وحكو صفولي دباتوني كو صفولي كان فا إذي استان هشيس كان لقاري رلي يرتا ريا أو دلوحة لقربا إن الدفاع كقيب قلان إن دفاع بدك قيب قلان إن الدفاع دولك كقيب قلان دولك هو دولك إني هديدان إنكو دفاع ويدان لقم إياه بإن عدك ليدين دفاع آيات بأمن السلام يا أمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر وقمي هاو الستيت موفمنت وحنج على استيمانته إن الله قيب سدو فرحادة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا لايسن هشيس كدولة الفدرالك الصوماليا أي لقع لي دولة تركيكا كسا عبسن دفاع يدغالها قرنكا سي لو دفاع لها وحن لايه هاي هذه آد بان وفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لايه هاي وحن لقيب سنين فرحادة إيا دوانشاتك أمد الصوماليا أدمانتا دريميسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل بارلمانكا إيا أمد الصوماليا أدمانتا أي كو فرحسيهين وحن وما هندقينا مدحوينها أمد الصوماليا مداني حسن شيخ محمود يا انت الله هوش عك قيب كشيء وقد يد قرنوي ولو بحنا وسلاب لو بحنا وسلاب لو ان رنتي لغي علينا يا عداوها ودنكا كسو فوله ادي اد بان و فرحسنahay وها كلو او كجيره او فائده كو جيرتا او نو موقتا اي تahay دليار بدن او مانت بلا عمله يا وباهن ان اي قايم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بده دفاع دلك هي دفاع إن هو انتبه وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستين موفمنت آد إيا آد بان وفر حسن هاي وانا تاغيرينا تلابوين كا أي قادي دولة الفدرال كالصومالية أن هشيس كان رنتي وها آد إيا آد وأسامينيا أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل أو أحيد أمد أغو رنتي دباتي وين دوشا كسار رايد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دولكوغا يورور كي أي كقبان والغا دول قادي وحانا مهيمة إن أوكا عان قد يداس أي مقرنسا قعنسيان أو أين كفا إذي استان قد يدى سيدا يقهر تيجي الحيان وحكو صفولي دباتوني كو صفولي كان فا إذي استان هشيس كان لقاري رليارتا ريا أو دلوحة لقربا إن الدفاع كقيب قلان
إن دفاع بدك قايم قلان إن دفاع دولك قايم قلان دولك ودولك إني هذي إذا إنكم دفاع ويدان لكن يا أبا إن عدك ليدين دفاعه أهد بأمن السلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمي هذا الستيت موفمنت وحان جعل استيمانتا إن اللقاء يبسدو فرحادا إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا لايسن هشيسك دولة فدرالك الصوماليا أي لقع لي دولة تركيكا كسا عبسن دفاع إيو دقالها قرنكا سي لو دفاع لها وحان لايا هاي آدي آد بان غفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحان لايا هاي وحن لقيب سنة فرحدة إيا دوانشات كأومد الصغالية أدمارتا ترهي ميسو وحن رمي سنة هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانكا إيا أومد الصغالية أدمارتا أيكو فرحسيهين وحن رمي هند قينا مدحوينها أومد الصغالية مداني حسن شيخ محمود إيا إنت الله هاو شاكا قيب كشي وقد يد قرنوي ولو بحنا وسلاوا لو بحنا وسلاوا لو ان رنتي لغي علينا يا عداوها ودنكا كسو فوله ادي اد بان او فرحسنahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amala ya u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda دفاع دولك هي دفاع إن هو انتبا وحن لنا هاي وواعصب وأبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد هي آد بأن وفر أحسن هاي وأنا تاجر إن تلابين كا قادي دولة الفدرال كا الصومالية إن هشيس كان رنتي وها آد هي آد وأسامينا يا إن عمد كنول وغويغا Somalia. Siiba ummada ku nool ree awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatooyada weyn ee dusha ka saarnayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan قديادة سيدا يجهر تجيل هايين وحكوا صفالة دواتوني كوا صفالة كان فائدة يستان أن هشيس كان لجاري رليرت رأي أو ذلوا حال جربا إن الدفاع كقريب قلان إن دفاع بدك كقريب قلان إن الدفاع دولك كقريب قلان دولك ودولك إني هذي ذا إنكم دفاع ويدان لكن ما يابا إن عدك ليدين دفاعه أهد بأمن السلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمي هذا الستيت موفمنت وحانج على استيمانتا إن اللقاء يبسدو فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصومالية كسا لايسن هشيسك دولة فدرالك الصومالية أي لقع لي دولة تركيكا كسا عبسن دفاع إيا دقالها قرنكا سي لو دفاع لها وحن لايا هاي آدي آد بان غفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لايا هاي وحن لقيب سنة إن فرحدة إيا دوانشاتك أومد الصغالية أدمانتا ترهي ميسو وحن رمي سنة هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانكا إيو أومد الصغالية أدمانتا أيكو فرحسيهين وحن رمي هند قينا مدحوينها أمد الصومالية مداني حسن شيخ محمود هي إنت الله هاو شاكا قيب كشي وقد يد قرنوي ولو بحنا وسلاوا لو بحنا وسلاوا لو إن رنتي لغي علينا يا عداوها ودنكا كسو فولة آدي آد بان وفر أحسن هاي waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amala ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan
دفاع دلك او اي قالان دفاع بده دفاع دلك هي دفاع ان هو انتبه وحن لنا هاي وواعصب او بري امه الصوماليات انا دانا هاي اول ستيت موفمنت اد يا اد بان وفرح سناي وانا تاغيرنا تلابوينكا اي قادي دوله الفدرالك الصوماليه ان هشيس كان رنتي وها اد يا اد وأسامينيا ومدى كنول وغويغا صوماليا سيبا ومدى كنول ري أودل أو أحايد ومدى أغو هرنتي دباتي دويني دوشاك سارهيد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دولكوغا يوروركي أي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة إنا أوكعان قد يداس أي مقرنسا قعنسيان او اين كفا اذا استان ان قديه ده سيده اوغو هرتي لهاين واخا كوسو فوله دباتوين كوسو فوله كان فا اذا استان ان هشيس كان لغاري رليرتا ري او ده واخا لغا ربا ان دفاع كا قيب غلان ان ان دفاع بدك كا قيب غلان ان دفاع دولك كا قيب غلان دولك وا دولكيني هذيلان إنك دفاع دفاع ويدان لقمة يا أبي نعود كليدين دفاع أدب السلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو علي إبراهيم بحر هو قمة يا هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن الله قريب شدوا فرحة إيو دماشات كومد الصومالية كوس على سن هشيس كدولة فدرال كصومالية أي لقى لي دولة تركيا كوسا أبسن دفاع يلغالها نقرنكا سي لو دفاع لها وحن لا يهي آدي آدبان وفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موثمد وحن لا يهي وحن لقى يبسن إن فرحة إيا دوانشات كأومد الصوغالي أدمات تريم إيسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقى لي لبدا أقل برلمانكا iyo umada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu in runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka kusoo foole adi aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amala iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca in hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bari umada Soomaaliyeed anoo daanahay outer state movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageerayna talaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya in heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya umada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba umada ku nool ree awdal oo ahayd umada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saarnayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan دفاع دولكوغا يوروركا اي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة إن أوكعان قد يداس اي مقرنسا قعنسيان او اي نكفا اذا استان ان قد يدا سيدا ايوغو هرتي لهايين وحكو صوفولي دواتوني كو صوفولي كنفا اذا استان ان هشيس كان لغاري رليرتا ري او دل waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay in difaac badda ka qayb galaan inay difaac dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiini hadaydan idinku difaac weeydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan salaamii ya umad salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magacaygu waa Cali Ibraahim Bahar oo gamiyaha Outer State Movement
waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummada Soomaaliyeed ee ku saleysan heshiiska dawladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dawladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Odrishid Movement. Waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso. Waxaan rumaysannahay heshiiska la gaadhay labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay. Waa qadiyad qaran weeye, waa loo baahnaa, waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyaro badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda, difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba. Waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed. Anadaan nahay Odrishid Movement, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan runtii waxaa aad iyo aad u saameynayaa ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya, siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn dusha ka saarayd. Faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dhulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday, waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada sida ay uga hortegi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole, kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay. Dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan, inay difaaca badda ka qayb galaan, inay difaaca dhulka ka qayb galaan. Dhulku waa dhulkiinnii, haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo. Aad baan u salaamayaa ummad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku saleysan heshiiska dawladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dawladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Odrishid Movement. Waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso. Waxaan rumaysannahay heshiiska la gaadhay labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay. Waa qadiyad qaran weeye, waa loo baahnaa, waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyaro badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda, difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba. Waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed. Anadaan nahay Odrishid Movement, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya.
هشيس كان رنتي وهذه آد وأسامينيا ومدى كنول وغويغا صوماليا سيبا ومدى كنول ري أودل أو أحيد ومدى أغو رنتي دباتد وين دوشا كسار رايد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دول كوغا يورور كا أي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة إن أوكعان قد يدرس أي مجرنسة قعنسيان أو أين كفا إذا استان قد يدى سيدة أغهر تغيل هايين وحكو صفولي دواتوني كو صفولي كان فا إذا استان هشيس كان لغاري رلين يرسى رياء أو دلوحة لغربا إن الدفاع كقيب قلان إن دفاع بدك قيب قلان إن دفاع دولك كقيب قلان دولك هو دولك إني هذي إذا إنكم دفاع دفاع ويدان لكن ما يابا إني قلت كليدين دفاع آيات بأمن السلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمية هاو الستيت موفمنت وحنج على استمانته إن الله قيب شدو فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا ليسن هشيس كدولة فدرالة الصومالية أي لقع لي دولة تركيكا كسا أبسن دفاع إيا نقالها نقارنكا سي لو دفاع لها وحن لا يهي آذي آد بان وفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لا يهي وحن لقيب سنة إن فرحدة إيا دماشاتك ومدى الصومالية أدمانتا دريميسو وحن رميسن هاي هشيس كان لغاري لبدا أقل برلمانكا iyo umada Soomaalida maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa salaabo loo baahnaa waa salaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka kusoo foole adi aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amala iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca in hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bari umada Soomaaliyeed aradaanahay outer state movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa talaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya umada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba umada ku nool ree awdal oo ahayd umada ugu runtii dhibaatada weyn dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan دفاع دول كوغا يورور كي اي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة إن اي اوكعان قد يداس اي مقرنسا قعنسيان او اي نكفا اذا استان قد يدى سيدا اي قهر تغيل الهايين وحكو صفولي دباتوني كو صفولي كنفا اذا استان هشيس كان لغاري رلين يرسى رياء أو دلوحة لغربا إن الدفاع كقيب قلان إن دفاع بدا كقيب قلان إن الدفاع دولك كقيب قلان دولك هو دولك إني هدي إذا إنك دفاع ويدان لكن ما يابا إن قلت كليدين دفاع آيات بأمن السلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمية هاو الستيت موفمنت وحنج على استمانته إن الله قيب شدو فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا ليسن هشيس كدولة فدرالة الصومالية أي لقع لي دولة تركيكا كسا أبسن دفاع إيو نقالها نقارنكا سي لو دفاع لها وحن لا يهي
هذه أدبان غفر أحسن هاي أدبان هاي أدري سيد موفمنت وحن لا يهاي وحن لقى يبسني إن فرحة هي دوانشات كأمد الصوالية أدمان تريم إيسو وحن رميسن هاي هشيس كالا قاري لبدا أقل برلمانكا هي أمد الصوالية أدمان تأيكو فرح سيهين وحن قوم هند غينا مدحوينها أمد الصوالية مداني حسن شيخ محمود يا أنت الله هوش عك قريب كشيء، وقد يذكرن وي، والله بحنا وتلاوة الله بحنا، وتلاوة لو إن رنتي لقيك علينا يا عداوها ودنك كسو فولة، أدي أدب عن وفر حسن هاي، وحكلوه كتير أو فائدة كتير تاو نومو قطع تاي، دل يربضون وما أنت بلا عمله، يا أباهن إن أي قايم نقدان دفاع دلك او اي غلان دفاع بده دفاع دلك يا دفاع ان هو انتبه وحن لنا هاي وواع عصب او بري امه الصوماليات انا دانا هاي اول ستيت موفمنت اد يا اد بان اوغو فرحسناي وانا تاغيرينا تلابوينكا اي قادي دولتا فدرالكا الصوماليا ان هشيس كان رنتي وها اد يا اد وأسامينيا أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل أو أحايد أمد أغو فرنتي دباتد وين دوشا كسار رايد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دول كوغا يوروور كي أي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة إن أوكعان قد يداس أي مقرنسا قعنسيان او اینا که فایده استن، قدیم دا سید اوجورتیل هاین، وحکوس افوله، دیوتونی کوس افوله، که نفایده استن، هشیز کن لگاری، رلیارت ریا آوردلو حالا گر با، این دفاع که قیب کردن، این دفاع بد که قیب کردن، این دفاع دول که قیب کردن، دول کو و دول کینی هذي يعني يقول دفاع ويدان لكن ما يعرفين قلت كليدين دفاعه أهد بأمر السلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن ألقى يبسط فرحة إيه ودماشات كومدة الصومالية كسلة يسن هشيس كدولة فدرال كصومالية إلا قاعدي دولة تركيا كسا بسن دفاع يدغالها قرنك سي لو دفاع لها وحن لا يهي آذي آدبان غفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمد وحن لا يهي وحن لقى يبسن إن فرحة إيا دوانشات كأمد الصوالي آدمان تريم إيسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانكا iyo umada Soomaalida maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu in runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka kusoo foole أدي أدبان وفر حسن هاي وحكلوه كتير أو فائدة كتير تا أو نومو قطع تاي دل يربضون وما أنت بلا عمله يا أباهن إن أي قايم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بده دفاع دلك يا دفاع إن هو انتبه وحن لنا هاي وواع عصب أو أبري أمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت أد يا أد بأن غفر أحسن هاي وأنا تاجرينا تلابوين كا قادي دولة الفدرال كا الصومالية إن هشيس كان رنتي وها أد يا أد وأسامينا يا إن أمد كنول وغوي كا الصومالية سيبا أمد كنول ري أودل أو أحيد أمد أجو رنتي دباتد وين دوشا كسار رايد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دول كوغا يورور كي اي كقبان
ولا قد القاضي وحنا مهمة هنا أكعان قضية داس أي مقرنسة قعنسيا أو أين كفا إذا استان قضية دا سيدا يقهر تقل هايين وحكو صفولة دباتوني كو صفولة كان فا إذا استان هشيس كان لقاري رلي يرتع رياء أغضر وحا لقربا إن الدفاع كقيب قلان إن الدفاع بدا كقيب قلان إن الدفاع دولك كقيب قلان دولك هو دولك إني هديدان إنكو دفاع ويدان لقم إياه بإن عدك ليدين دفاع آيات بأمن السلام يا أمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر وقم إياه أو الستيت موفمنت وحنج على استمانته إن الله قيب سدو فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كس لأيسن هشيسك دولة فدرالك الصوماليا أي لقى لي دولة تركيكا كس عبسن دفاع يدغالها إن قرنكا سي لو دفاع لها وحن لايا هاي آدي آدبان وفرح سن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لايا هاي وحن لقى يبسانينا فرحادة إيا دوانشاتك أمدى الصوماليا إدمانتا تريميسو وحن رميسانا هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل بارلمانكا إيا أمدى الصوماليا إدمانتا أي كو فرحسيهين وحن قوما هندقينا مدحوينها أمدى الصوماليا مداني حسن شيخ محمود إيا إنت الله هاوش عاكا قيب كشي وقد يد قرنوي والله بحنا وتلاوة الله بحنا وتلاوة لغو إن رنتي لقيك علينا يا عداوها ودنك كسو فولة آدي آد بان وفر حسن هاي وحكلوا أو كجر أو فائدة دو كجر تاو نومو غطا آي تاهي دان لير بادون أو مانت بلا عملة يا أو بحنا إن أي قايم نقضان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بادة دفاع دولك هي دفاع إن هو انتبه وحن لنا هاي وواعصب وأبري عمد الصوماليات أنا دعنا هاي أول ستيت موفمنت آد هي آد بأن وفر حسن هاي وأنا تاجر إن تلابوين كا قادي دولة الفدرال كالصومالية إن هشيس كان رنتي وها آد هي آد وأسامينا يا إن أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمدا كنو ريا أودل أو أحايد أمدا أغو هرنتي دباتي دو ويني دوشا كسار رايد فإدوين كمانتا أي كهليان دفاع دول كوغا يوور وركا أي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة إن أكعان قد يداس أي مقرنسا قعنسيان أو أين كفا إذيستان قضية دا سيدا يقهر تقل هايين وحكو صفولة دباتوني كو صفولة كان فا إذا يستان هشيس كان لقاري رلي يرتع رياء أو دا الوحا لقربا إن الدفاع كقيب قلان إن الدفاع بدا كقيب قلان إن الدفاع دولك كقيب قلان دولك هو دولك إني هديدان إنكو دفاع ويدان لقم إياه بإن عدك ليدين دفاعه آيات بأمن السلام يا أمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر وقمية هاو الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن الله قيب سدو فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كس لأيسن هشيسك دولة فدرالك الصوماليا أي لقى لي دولة تركيكا كس عبسن دفاع يدغالها قرنكا سي لو دفاع لها وحن لايا هاي آدي آد بان وفر حسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لايا هاي وحن لقى يبسانينا فرحادة إيا دوانشاتك أمدى الصوماليا إدمانتا تريميسو وحن رميسان هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل بارلمانكا إيا أمدى الصوماليا إدمانتا أي كو فرحسيهين وحنو ما هندقينا مدحوينها أمد الصوماليات
مدانة حسن شيخ محمود هي أنت الله هوش عك قريب كشيء وقديات قرنوي والله بحنا وسلام الله بحنا وسلام الله إن رنتي لقيك علينا يا عداوها ودنك كسو فولة أدي أد بان وفر حسن هاي وحكلوا أو كجرا أو فائدة أو كجرا أو نومو قطع أيتهاي دليل بدن أمانت بلا عمله يا أباهن إن أي كقائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بده دفاع دلك هي دفاع إن هو إنتبا وحن لنا هاي وواعصب أو أبري أمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد يا آد بأن وفر حسن هاي وأنا تاجرنا تلابين كا أي قادي دولة الفدرال كا الصومالية أن هشيس كان رنتي وهذه آد وأسامينا يا أن أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل أو أحيد أمد أغو رنتي دباتي وين دوشكا سار هيد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دولكوغا يورور كي أي كقبان والله قد القاضي وحانا مهيمة إن أوكعان قد يداس أي مقرنسة قعنسيان أو أين كفا إذا استان قد يدى سيدا يقهر تقل هايين وحكو صفولي دباتوني كو صفولي كان فا إذا استان هشيس كان لقالي رلي يرتع رياء أو ذلوحة لقربا إن الدفاع كقيب قلان إن دفاع بدك قيب قلان إن الدفاع دولك كقيب قلان دولك هو دولك إني هديدان إنكو دفاع ويدان لقم إياه بإن عدك ليدين دفاع آيات بأمن السلام يا أمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمية هاو دل ستايد موفمنت وحانج على استيمانته إن الله قيب سدو فرحادة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا لايسن هشيس كدولة الفدرالك الصوماليا أي لقا لي دولة تركيكا كسا عبسن دفاع إيه لغالها قرنكا سي لو دفاع لها وحان لايا هاي هذه آد بأن وفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحان لايا هاي وحان لقيب سنين فرحادة إيا دماشاتك أمد الصوماليا أدمانتا تريميسو وحان رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانكا إيا أمد الصوماليا أدمانتا أي كو فرحسيهين وحان وما هندقينا مدحوينها أمد الصوماليا مداني حسن شيخ محمود يا أنت الله هوش عك قريب كشيء وقديات قرنوي والله بحنا وسلام الله بحنا وسلام الله إن رنتي لقيك علينا يا عداوها ودنك كسو فولة أدي أد بان وفر حسن هاي وحكلوا أو كجرا أو فائدة أو كجرا أو نومو قطع أيتهاي دليل بدن أمانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بده دفاع دلك هي دفاع إن هو إنتبه وحن لنا هاي وواعصب أو أبري أمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد إيا آد بأن وفر حسن هاي وأنا تاجرنا تلابين كا أي قادي دولة الفدرال كا الصومالية أن هشيس كان رنتي وهاد إيا آد وأسامينا يا أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل أو أحيد أمد أغو رنتي دباتي وين دوشكا سار هيد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دولكوغا يورور كي أي كقبان والله قد القاضي وحانا مهيمة إن أوكعان قد يداس أي مقرنسة قعنسيان أو أين كفا إذا استان قد يدى سيدا يقهر تقل الهايين وحكو صفولي دباتوني كو صفولي كان فا إذا استان
aan heshiiskan la gaaray dhalinyarada reer awdal waxa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiini hadaydan idinku difaaci ka difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa umad salaam aleekum warahmatullahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن علاقة بشذا فرحة إيو دماشات كومادة الصومالية كسلة سن هشيس كدولة فدرال كصومالية أي لقى لي دولة تركيا كسلة سن دفاع يلغالها een qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabanshaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed مدانة حسن شيخ محمود هي انت اللي هاوش عكا قيب كشي وقد يد قرنوي ولو باهنا وطلاب اللو باهنا وطلاب اللو ان رنتي اللقاق علينا يا عداوها ودنكا كسو فولي ادي اد بان وفر حسن هاي وحكلو او كجر او فائدة دو كجر تا او نومو قطع اي تاهي دلير بدون او مانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلكه أو أي قلان دفاع بده دفاع دلكه هي دفاع إن هو إنتبا وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد يا آد بأن وفر أحسن هاي وأنا تاجر إن تلابين كا أي قادي دولة الفدرال كا الصومالية een heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarnayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaaray dhalinyarada reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaac badda ka qayb galaan inay difaac dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiini hadaydan idinku difaac weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa umad salaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh magacaygu waa cali ibraahim bahar hogaamiyaha awdal state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummada Soomaaliyeed ee ku saleysan heshiiska dawladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dawladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabanshaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay
waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amal ah iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bari ummada Soomaaliyeed aradaanahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer Awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمي هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانت إن اللقاء بسدو فرحة إيو دماشات كومد الصومالية كسا ليسن هشيس كدولة فدرال كالصومالية أي لقع لي دولة تركيا كسا بسن دفاع يلغالها qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Outer State Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amal ah iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bari ummada Soomaaliyeed aradaanahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer Awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانته إن الله قيب صدو فرحة إيو دماشاتك ومدى الصومالية كسلا يسن هشيس كدولة فدرال كصومالية أي لقى لي دولة تركيا كسلا يسن دفاع يلغالها إن قرنك سيلو دفاع لها وحن لا يهي هذه آد بان غفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لا يهي وحن لقيب سنة إن فرحة إيا دماشاتك أمد الصوبالي آد ماتا دريا ميسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك إيا أمد الصوبالي بدا ماتا أي كو فرح سيهين وحن أمها نقينا مدحوينها أمد الصوبالي آد مدانة حسن شيخ محمود هي أنت الله هوا الشاكة قيب كشي وقد يد قرنوي والله بحنا وثلاب الله بحنا وثلاب الله إن رنت اللي جي علينا يا عداوها ودنك كسو فولة أدي أد بان وفر حسن هاي وحكلوا كجرا وفائدة كجرا أو نوم وقت عيت هاي دل يربضون وما أنت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بده دفاع دلك هي دفاع إن هو إنتبا وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد إيه آد بان وفر حسن هاي وانا تاقير إنا تلابوين كا أي قادي دولة الفدرالك الصومالية een heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya een umada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba umada ku nool reer awdal oo ahayd umada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dul qaaday waxaana muhiim ah إنه أكعان قد يدرس أي مجرنسة جانسيا أو أي نكفة إذا استان قد يدرس سيدا يجهر تيجي الحين وحكوسا فولة دواتوني حكوسا فولة كان فإذا استان هشيس كان لجاري رليار سهرة أو ذلوا حلا جربا إنه الدفاع كقريب كمان إن دفاع بدك قريب جلان إن دفاع دولك قريب جلان دولك ودولك إني هديلا إنك دفاع دفاع ويدان لكن ما يابا إني عدت كل يدين دفاعه آد بأم السلام يا أمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانته إن الله قيب صدو فرحة إيو دماشاتك ومدى الصومالية كسلا يسن هشيس كدولة فدرالك الصومالية أي لقى لي دولة تركيا كسلا يسن دفاع يلغالها إن قرنك سي لو دفاع لها وحن لا يهي آدي آد بان غفر حسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لا يهي وحن لقيب سنة إن فرحة هي دماشاتك أمد الصومالية ما تدري ميسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك هي أمد الصومالية بدا مانت أي كو فرح سيهين وحن أمها نقينا مدحوينها أمد الصومالية مدانة حسن شيخ محمود هي إنت الله هوا الشاكة قيب كشي وقد يد قرنوي والله بحنا وثلاب الله بحنا وثلاب الله إن رنت اللي جي علينا يا عداوها ودنك كسو فولة أدي أد بان وفر حسن هاي وحكلوا كجرا وفائدة كجرا أو نوم وقت عيت هاي دل يربضون وما أنت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بده دفاع دولك هي دفاع إن هو إنتبا وحن لنا هاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageerayna talaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya aan heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaaray dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiyaha awdal state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka soomaaliya ay la gaadhay dowladda turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay awdal state movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummadda soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysannahay heshiiska la gaadhay labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda soomaaliyeedna maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaa kaloo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa waa cusub oo u baryo ummadda soomaaliyeed aan haddaan nahay awdal state movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiyaha awdal state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka soomaaliya ay la gaadhay dowladda turkiga
كسابسن دفاع يدغالها قرنك سي لو دفاع لها وحن ليا هاي هذه آدبان غفر أحسن هاي هدان هاي أدري سيد موفمد وحن ليا هاي وحن لقى يبسني نافر حدا إيا دوانشات كأومد السوغالي آدمات دريميسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانكا iyo umada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aadi aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amala iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca in hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bari ummada Soomaaliyeed anoo daanahay outer state movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa talaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada sida ay uga hortegi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaaday dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar hogaamiyaha Awdal State Movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Outer State Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amala ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca in hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u bari ummada Soomaaliyeed anoo daanahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa talaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd
umada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah in ay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay uga hortagi lahaayeen wax ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhallinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمية هاو دل استيد موفمنت وحانج على استيمانته إن أن لقي بسدو فرحدة إيو دماشاتك ومدى صوماليات كسا ليسن هشيس كدولة فدرالك صوماليا أي لقى لي دولة تركيكا كسا أبسن دفاع يدغالها قرنك سي لو دفاع لها وحن لها هاي هذه آد بان وفر أحسن هاي هدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لها هاي وحن لقى بسنة إنها فرحدة إيا دوانشاتك أو مدى الصغالية ما تريم إيسو وحن رمي سنة هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك إيا أو مدى الصغالية ما أي كو فرح سيهين وحن رمي هاي نقينا مدحوينها أو مدى الصغالية مدانة حسن شيخ محمود هي انت لها وشاكا قيب كشي وقد يد قرنوي ولو باهنا وسلاب الله باهنا وسلاب الله ان رنتي لقيك علينا يا عداوها ودنكا كسو فوله ادي اد بان وفر احسن هاي وحكلو او كجر او فائدة كجر تا او نومو قطع اي تاهي دليار بدن ومانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بدة دفاع دلك هي دفاع إن هو انتبه وحن لا نهاي وواعصب أو أبري عمد الصومالية أنا بدان نهاي أو الستيد موفمنت آد إيا آد بان وفر حسناي وانا تاقير إنا تلابوين كا أي قادي دولة الفدرالك الصومالية هشيس كان رنتي وهذه آد وأسامينا يا ومدى كنول وغويغا صوماليا سيبا ومدى كنول ري أوضل أو أحايد ومدى أقو رنتي دباتي دويني دوشا كسار رايد فإذوين كمانتا أي كهليان دفاع دولكوغا يوروركي أي كقبان واللغة دول قاضي وحانا مهيمة inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay uga hortagi lahaayeen wax ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaadhay dhallinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiye hawl dal state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka soomaaliya ay la gaadhay dowladda turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummadda soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysannahay heshiiskan la gaadhay labada aqal ee baarlamaanka
iyo umada Soomaalida maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu in runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed aan daneeyay outer state movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa talaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarnayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada sidaa ugu hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaaday dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي علي إبراهيم بحر وقامي هاو دل ستيت موفمنت وحانج على استيمانتا إن أن لقي بسيطة فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا ليسن هشيسك دولة فدرالك الصومالية أي لقى لي دولة تركيكا كسا أبسن دفاع يلغالها qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan ahay Outer State Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabanshaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu in runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed aan daneeyay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa talaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarnayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada
sida ay ugu hortigi lahaayeen wax ku soo foole dhibaatooyin ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aada baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن علاقة بصدق فرحة إيو دماشات كومدة الصومالية كوس على سن هشيس كدولة فدرال كصومالية أي لقى لي دولة تركيا كوس على سن دفاع يدغالها qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed مدانة حسن شيخ محمود هي انت اللي هاوش عكا قيب كشي وقد يد قرنوي ولو باهنا وطلاب اللو باهنا وطلاب اللو ان رنتي اللقاق علينا اي عداوها ودنكا كسو فولة ادي اد بان وفر حسن هاي وحاكلو او كجر او فائدة دو كجر تا او نومو غطا اي تاهي دل يربادون او مانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بدة دفاع دلك هي دفاع إن هو إنتبه وحن لنا هاي وواعصب أو أبري أمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد إيا آد بأن وفر أحسن هاي وانا تاقاري إن تلابوين كا أي قادي دولة الفدرال كالصومالية een heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarnayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyada sida ay uga hortagi lahaayeen wax ku soo foole dhibaatooyin ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aada baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiyaha awdal state movement waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummada Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha
wadanka kusoo soo leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iido ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amal ah iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed aan hadaanahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمي هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانته إن الله قيب سدو فرحة إيو دماشاتك ومدى الصومالية كسا ليسن هشيسك دولة فدرالة الصومالية أي لقع لي دولة تركيا كسا أبسن دفاع يدغالها qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Outer State Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa tallaabo loo baahnaa waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka kusoo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bilaa amal ah iyo u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba waxaan leenahay waa cusub oo u baryo ummadda Soomaaliyeed aan hadaanahay Outer State Movement aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saarayd faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarka ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadeedaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadeeda sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii
هذي يعني يقول دفاع ويدان لقمة يا بيني قلت كل يدين دفاعه آت بأمر السلام يا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي هو علي إبراهيم بحر هو قمية هاو دل استيد موفمنت وحنج على استيمانة إن اللقاء يبسده فرحدة إيو دماشاتك ومدى الصوماليات كسا لايسن هشيس كدولة فدرالة الصومالية أي لقى لي دولة تركيا كسا أبسن دفاع يدقالها إن قرنك سي لو دفاع لها وحن لا يهي هذه آد بان وفر أحسن هاي أدان هاي أدري سيد موفمنت وحن لا يهي وحن لقى يبسن إن أفر حدا إيا دوانشاتك أو مدى الصغالي آد ماتا دريم إيسو وحن رميسن هاي هشيس كان لقاري لبدا أقل برلمانك iyo umada Soomaalida maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole هذه آد بان وفر حسن هاي وحكلوا أو كجرا أو فائدة أو كجرا أو نوم وقت عيت هاي دل يربضون أو ما أنت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع دلك أو أي قلان دفاع بدة دفاع دلك يا دفاع إن هو أنت ما وحن لنا هاي وواعصب أو أبري أمد الصومالية أنا دان هاي أول شيء موفمنت aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageeraynaa talaabooyinka ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatada weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan دفاع دول كوغا يور ور كي اي كقبان والله قد القاضي وحانا مهمة إن أوكا عان قد يداس أي مقرنسا قعنسيان أو أين كفا إذا استان قد يدا سيدا يقول تقول الحيان وحكو صفولة دواتوني كو صفولة كان فا إذا استان هشيس كان لقاري dhalinyarta reer awdal waxa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinii haddaydaan idinku difaac weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa maxamed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cali ibraahim baxar hogaamiye hawo dal isteed movement waxaan jeclaa isteemaanta in aan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummada Soomaaliyeed ee ku saleysan heshiiska dawladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dawladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka si loo difaaci lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Odri Said Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabanshaadka ummada Soomaaliya aad maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliya maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la hawsha ka qayb gashay waa qadiyad qaran weeye waa loo baahnaa waa talaabo loo baahnaa waa talaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha wadanka ku soo foole aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhalinyar badan oo maanta bila camal ah ayaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaac dalka oo ay galaan difaac badda difaaca dhulka
يدفاع إن هو انتبه وحنلنا هاي وواع عصب أو أبري عمد الصوماليات أنا دانا هاي أول ستيت موفمنت آد إيه آد بان وفر أحسن هاي وأنا تاجر إن تلابوين كا قادي دولة الفدرال كا الصومالية إن هشيس كان رنتي وها آد إيه آد وأسامينا يا إن أمد كنول وغويغا صوماليا سيبا أمد كنول ري أودل oo ahayd umada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaaray dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو علي إبراهيم بحر هو جميع هذا الستيت موفمنت وحنج على استمانة إن علاقة بشغل فرحة إيه ودمشات كومدة الصومالية كسلة سن هشيس كدولة فدرال كصومالية أي لقى لي دولة تركيا كسلة سن دفاع يلغالها een qaranka si loo difaaci laha waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadaan nahay Outreach Movement waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo damashaadka ummada Soomaaliyeed maanta dareemayso waxaan rumaysanahay heshiiska la gaaray labada aqal ee baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed maanta ay ku faraxsan yihiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed مدانة حسن شيخ محمود هي انت اللي هاوش عكا قيب كشي وقد يد قرنوي والله بحنا وطلاب الله بحنا وطلاب الله ان رنتي اللي قيق علينا يا عداوها ودنك كسو فولة ادي اد بان وفر حسن هاي وحاكلو او كجر او فايدة دو كجر تا او نومو قطع ايتا هاي دانليار بادون او مانت بلا عمله يا أباهن إن أي قائم نقدان دفاع عدلك أو أي قلان دفاع بده دفاع عدلك هي دفاع إن هو انتبه وحن لنا هاي وواع عصب أو أبري عمد الصومالية أنا دان هاي أول ستيت موفمنت آد هي آد بان وفر أحسن هاي وأنا تاجر إن تلابوين كا قادي دولة الفدرال كا الصومالية een heshiiskan runtii waxa aad iyo aad u saameynaya ummada ku nool waqooyiga Soomaaliya siiba ummada ku nool reer awdal oo ahayd ummada ugu runtii dhibaatooyinka weyn ee dusha ka saaray faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday waxaana muhiim ah inay u kacaan qadiyadaas ay magaranaysa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iideystaan qadiyada sida ay uga hortagi lahaayeen waxa ku soo foole dhibaatooyinka ku soo foole kana faa'iideystaan heshiiskan la gaaray dhalinyarta reer awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan inay difaaca badda ka qayb galaan inay difaaca dhulka ka qayb galaan dhulku waa dhulkiinnii haddaydaan idinku difaaci weydaan lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo aad baan u salaamayaa ummad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu